golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey xeerka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ka dooday xeerka matalaadda gobolka banaadir. shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisay goobaha danta guud. dowladda soomaaliya oo markii saddexaad fursad u heshay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin ku xayirnaa waddanka indiya, waddanka koonfur afrika ayaa bilaabay tijaabadii ugu horreysay ee dawada covid 19. intii hore aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo ee telefishinka qaranka soomaaliyeed idiin hayay kuwiisa ugu doorkaroon xilligan iyo wixii ka dambeeyana u diyaar garooba daawadayaal warkii oo dhammaystiran oo idinla socodsiiyo anigoo cabaas maxamed nuur xuseena. golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey xeerka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi laga soo doorto ee baarlamaanka federaalka soomaaliya labadiisa aqal, iyagoo sidoo kalena ka dooday xeerka matalaada gobolka banaadir. ibraahim guudle isxaaq ayaa warkan si aanba qaadaya. kulanka guud ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee maanta waxaa lagu siyaanbaqaaday ka doodista xeerka kuraasta gobollada waqooyi ee baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ay doodiisa bilaabatay kulankii kan ka horreeyey, waxaana qodobadii wax ka beddelka uu guddiga ku sameeyey laguna soo daray fikradihii doodihii shalay ee xildhibaanada golaha u faahfaahiyey. xildhibaan ibraahim isaaq yiro oo ah guddoomiyaha guddiga wadajirka ku meelgaarka ee sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka: waxaan ku codsanaynaa maadaama aan tixgelinay oo muxuu ahaa la tashi kadib aan soo hagaajinay siiqadii qaabka aad ku taliseen xildhibaanadii ka hadlay, dood fiicanna aad ka yeelateen oo caafimaad qabta, waxaan ku codsanaynaa xeerka qaraarka gaarka ah habraaca gobollada waqooyi xildhibaanadooda qaabka loo dooranayo sida aan u soo jeedinay inaad u ansixisaan, ayaan ku codsanaynaa. kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxay xildhibaanada cod geliyeen xeerka kuraasta xildhibaanada waqooyi ee baarlamaanka dalka. waxaa ka aamusay waa hal qof, wax diiday ma laha, waxaa ogol u codeeyey 167 xildhibaan, sidaas ayuu ku yahay. intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday xeerka matalaada gobolka banaadir oo qayb ka ahaa ajendayaashii golaha ee kulankii shalay balse suurtagali waayey, waxaana golaha xeerkan iyo qodobada uu ka kooban yahay u faahfaahiyey xildhibaan lutfi shariif maxamed oo ah xogeyaha guddiga wadajirka ku meelgaarka ah ee samaynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. guddiga waxa uu soo jeedinayaa in baarlamaanka federaalka soomaaliya in todobo kursi lagu kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare ee ah 54 islamarkaana laga dhigo 61 kursi ama senator, taas oo ay ka dhalanayso wax ka beddel in lagu sameeyo qodobka 72 ee dastuurka. xildhibaanada golaha shacabka oo ku kala aragti duwanaa qodobada xeerkan ku jira, gaar ahaan matalaada gobolka banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare iyo tirada kuraasta uu yeelanayo, ayaa aragtidooda ka dhiibtay xeerkan. waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan Jeelaani Nuur Iikar: mudanayaal, war badan ma jirto. waxa weeye aniga haddaan lahay dadka indigeneska ah waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas deber laga dhigo, mar haddii la fulay in la badiyo si qof kasta oo iskaga arka meeshaas annaga aan nambar one ka noqon. ilan aniga adaantaga cadaan wax la gafata ma yira, adaantaga beelada wax ka ma yira, adaantaga boosada wax ka ma yira. This is my country, this is my meesha qashaa meesha aniga wax ka sugaya, dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay. qodobka 72 faqrooyinkiisa 1-2-3 laguma fariisi tira isla-egna ma qaadan dowlad goboleedyadu matalaad isidi ku dheeli tirana meeshaas ma jirto. sababta marka maanta loo rarayo gobolka banaadir oo loo leeyahay qodobka 72 aan la aado, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay aqalkii saraba kuma dhisno, waa isla qirsanaa inuusan ku dhisnayn qodobka 72 sabab loo geliyay. marka maanta la yihaha gobolka banaadir markay timaada arintiis iyo matalaadiisa loogu riixo la yihaahdo gobolka banaadir waa in loo furo qodobka 72, waxaan u aragnaa ujeeddada laga leeyahay inay tahay waddo dheer oo raba in la soo marsiiyo si gobolkan uusan matalaad u helin. waxaan ku taaganahay shacabka soomaaliyeed waana sugayaan
شعبك قولك بناتنا نسوا ما أقبلنا أقبل منه دور شر ذلك أنك إن كدع من أقبل من أيوة حق قولك بناتنا قولك بناتنا أنا وحنقول على السنة هاي حل بنا السوق جديد سدح يتفن سنة ترى نسيه وأنا عديك على صوت صوت ما عديك على حل بنا ترى السوق جديد وأنا أقول على السنة هاي وحرمنا إن نلش ريسين قرن نقصي السين هدي وحياة ولا ثوانا جدانا وكوها هل كرنا ما في كلام على كلام يا شيء من شاء الله ما هو راح سوى من الريسة ما كان وحيا لها مقدشو هل السيء وحيا أو قلمة سيدو وضيق أول رأي يا شيء أي مقدشة أحيد مقدشو وحيا لها ويرتها يسمحي تلتو دبابا حبدود أمو سيدة بلعوها gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo kulanka soo xiray xildhibaanada uga mahadceliyay sida ay muhiimada u siiyeen xeerkan iyo xeerarkii kale ee ka horeeyay isagoo sheegay in ka doodista xeerkan kulanka kan xiga lagu sii anbaqaadi doono ibraahim gudle isxaaq radio telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada muqdisho shaqa iyagoo waqti muruq maskax iyo wadaniyadba ku bixiyay sidii ololahan looga dhabeyn lahaa taasoo ugu dambeyntii lagu guuleystay oo xilligan ay xarumaha danta guud ee Muqdisho sugayaan furitaan oo kaliya shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo udub dhaxaad u ah ololaha isxilqaan ayaa maanta ka qayb galay wareegga 14aad ee ololaha iyagoo shaqo aan qarsoonayn ka qabtay xarunta madxafka qaranka ee Muqdisho agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Nuur Ahmed Cali oo hormuud u ahaa shaqaalaha kala duwan ee maanta soo xaadiray xarumaha danta guud ayaa waxa uu tilmaamay in aysan ka daali doonin ololahan ilaa iyo inta lagu guuleysan doono dib u dhiska dhammaan dhismayaasha danta guud ee hawlaha maanta aan ka joognaana waa hawl lagu rafiina oo dhamaada maadaama barnaamijyada isxilqaan ay gabagaboon marayaan madaxda qarankuna ay rabaan inay furaan أسبوع حريد فود نوسا هي أوجد مركا إن وحنا ما علينا إذا ما شغال حبيس كده سو سعرها ما أنت سيد وفنا بس قريب كلي شقادي أهل كانوا يمازن أوجد تسي عن لقفيه إنه هذا في عم هول وضع نذا كلا دوان أي حبيس كهريز الوزارها قرنكا ومركز تكقيب قاطع على لها أي شيء إن كفر حسين يهين قاب كل وضع على لها إسحلقان أو حلقان قبل جبل مريا سيدا أي تلمام يسو شكري عمر فرح أو كاميرا shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ee ka xafiis ra'iisul wasaaraha aan waxaan anaga diyaar u nahay insha Allah mar walba isxilqaan la rabo in lagu shaqeeyo ama xarun walba ee dawladeed ee laga shaqeynayo inaan hormuud u noqono insha Allah maadaama aan ahay hooyoyinkii ee hooyadii aan nahay ee maaragtay ee to wasaaradaha oo dhan ee ka xukuumad ahaan alxamdulillah ilaahay waa nagu nabad yeelay ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso waa lagu talaaday wuxuuna dib u toosiyay tiirarka dawladnimada gaar ahaan dhismayaashii danta guud ee qaranka kuwaasi oo hore loogu hirgeliyay mashruuci iska wuxuu qabso haatana dib loogu dhisay ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso Zakariya Khalifa Farax warbaahinta qaranka Muqdisho dawladda Soomaaliya ayaa markii saddexaad dalka dib ugu soo celinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirna waddanka India sida uu ku soo warramay wariyahayaga Maxamed Nuur Macalin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaareyso 127 qof ee dib ugu soo guriyay noqday dalka kadib muddo 3 bilood ah oo ay ku xanibnaayeen gudaha dalkaasi India ayaa isugu jira 79 dumar ah 47 rag ah iyo hal canug qarkood waxay u tageen dalkaasi Hindiya xaalada caafimaad ka hor inta uusan dilaacin cudurka safmarka ay coronavirus agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee qaaradaha Aasiya iyo Australia Cabdisalaam Suleyman Koodar oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle ayaa sheegay in duulimaadkani
ويهاي كيسة دحادة نوعيسة اي كي مادة دالك هندية طلابة عصية واي جهد بدن قلساي وزارة دا عرمها ديبادة غارهان سفارة دا دالك عصية هندية اي كل اي دهاي وفضل دي ساي ماتن كموادنين تن حلبان حاوى يوسف أحمد أو كمد أهدد كيلا السعودي ديارده عيا أمهد علسي دولد فدرالك الصوماليا سو علنت موادنين تاكوحا نبناء دالك هندية سبحانه وتعالى يا مهدس كالا رنكي يتبقى بسوعي يديقان كي أنه كتقني مرلا بهد وحيا مهد علنا يا دولد فدرالك الصوماليا ومتي ددان ومتفته بالقصان وقشادة الصوماليات والحديث الصوماليات وكل حنينا دلالك دلسك أهل oo kamid ah dadkii ku soo dhaweeyay garoonka ayaa ku amaanay dadaalka ay dawladda federaalka Soomaaliya gelisay keenista muwaadiniinta dibadaha ku xannibnaa وزارد عرمها الدبادة حكومة فدرالك الصومالية ايا سوع لسي موادنين بدن او كحيرنا الدبادها يدو هوري اي دالكا اوغو سو لافتين موادنين كيميد دالكا تركيغا كوا او اي افض ديسي وزارد عرمها الدبادة حلي عادك ان اي دالكا ديب اوغو سو لافتان او عدروكا كورونا فيروس او قبيهان بكالا حيري دونيدا ايو سسعود كيدا محمد نور محمد ابوكر SNTV برونكا آدر عبدالله مقدشو قدوميها قبلكا بنادر أهن دوقا مقالده مقدشو أيا وحا وبوغضي قار كميدا عاصمدا ودوين كيدوغوا ويني مقالده مقدشو يسيدو كالا حرومها دانتو قود سيو وقور قلو إني يوديار قروبين تضباعد كحرياد دا يدل كينو ليهي نور سعيد تهليل أيا وركان سيان بقاضي gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar maxamud maxamed umar filish ayaa booqasho ku tagay qaar kamid ah wadooyinka caasimada si uu u korgalo sugida amniga iyo nadaafada maadaama lagu guda jiro u diyaar garowga todobaadka xurriyada duqa magaalada muqdisho waxaa kormeerka ku heliinayay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir engineer umar ali abdi mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale dhowr xarumood oo ay kamid ahaayeen xarunta gaadiidka iyo dhul bixinta dawladda hoose xamar xarunta degmada warta nabada oo heer gabagabaha maraya
iyagoo warbixin kala duwan ka dhageystay gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seenab Xaabsi iyo injineerada dhisaya xarunta degmadaasi waxa uuna kula daarmay in la dadajiyo furitaanka xaruntani si loogu qidmeeyo bulshada reer Warta Nabada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish iyo ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday tuulada ciyaaraha ee stadium Muqdisho oo meel gabagaba ku dhow furitaanka garoonkaasi oo aan lagu ciyaarin muddo 20 sano ku dhow mas'uuliyiinta ayaa kormeeray dhowr qaybood oo ka mid ah stadium Muqdisho xilligaasi oo ay ka socotay howlo lagu dhameystirayo hirgelinta garoonkani oo muhiim u ah isdhexgalka bulshada iyo bilicda caasimada waxaana xusid mudan in garoonka tuulada ciyaaraha la hirgeliyay 1978 isla markaana lagu qaban jiray ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo kuwa heer caalami ah Noor Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa deegaanka Feerfeer waxay kula kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo waliba odayaal la qamidiyay halkaas ku sugnaa oo kala metelay beelo dhawaan halkaas dagaal ay ku dhaxmartay sida uu ku soo warramay wariyahayaga Cabdishakuur Cusmaan Cali iyadoo wali ay socdaan dadaallo ballaaran oo mas'uuliyiinta maamulka Hir Shabeelle iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ka wadaan deegaanada dhaca xuduud ay wadaagaan wadamada Ethiopia iyo Soomaaliya ee lagu nabadeynayo beelo walaalaha oo deegaanadaasi dhawaan ku dagaalamay kulan ballaaran oo ka dhacay deegaanka Feerfeer ayaa waxa laga aransaday qaabka loo wajihi karo waxaana qodobada la isla gartay kamid ahaa in la sameeyo aag ka aagan hubka sidoo kale ciidamada ammaanka ee labada dhinac ayaa la amray inay ka hortagaan wax waliba oo keeni kara amni darro gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyt Cismaan iyo waliba gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Aadan Axmed ayaa si wadajir warbaahinta ula hadlay kulankanaga waxaan isla soo fogreynaynay qodobada aan ka wada hadlayno ajaba ajabayaasha si ahaan marka gelinka hore waxaan isla qaban qaadanay in ajandayaasha aan ku bilaabayno hawshu ay noqdaan laba ajande oo muhiima kow ajandaha koobaad wuxuu ahaa arrinta amniga adkeynta labada dhinac in xaalada amniga aan adkeyno ee labada dhinaca laga wada shaqeeyo sidii yacnaha amni mubaara meesha loogu heli lahaa qodobka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadu maxaa aasaas u ahaa dhibkii dhacay maxaa aasaas u ahaa doodaanadii gelinkii hore iyo gelinkii dambe waxay ku soo dhammaatay qodobka koowaad oo ahaa yacnaha xaal adkeynta xaaladda amniga labada dhinac waxaan isla qaadanay in la soo dirso eriyada dhibku uu ka jiro muddi baan u saaray ka kooban saddex xubnood oo ah ciidanka qaranka labada dhinac ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka qaranka federaalka ciidanka qaranka nimuug ciidanka nimuuga iyo xubin securityga ah saddexdaa xubnood inay goobaha tagaan marka dhibka uu ka jiro ay soo cilaamiyaan waxaan aad uga faraxsanahay in gorobaleedku meeshaa ka dhacay masuudda joogta ama dhulka walaalaheenu kilinka oo annaga masaafada ka dhigaydagahoo masaafo aada u fuka yin inay gorobaleedka meeshaa ka dhacay inay xalliyaan un aan xal ka gaadin arrintaas aad baan uga mahadcelinayaa labada gobolatoore ee guddiga amniga gobolada madaxa u ahayna annagaa jeegaraynayna haddii alla yidi laakiin waxay jeegarayn hubeedka iyagu loo keenaan waxaan soo gabayukaas in uu ka aadanyaho hubka inta xawaaro laga gaaro di xawaaro la gaarona hub looma u baahnaba inta ka horraysana inuu ka aadanyahay waxaan la xisaabin oo aan ku jeegaraynayna kula kontaraynayna salafishaabni jenaraal saalax yaquub abaandulaha qaybta 27aad ee xoogga dalka soomaaliyeed iyo korneel isaaq cali cabdulle taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan ayaa bogaadiyey dadaalada mas-uuliyiinta ay wadaan bishii dhexaad 2020 dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka abaaley iyo iliguud ayaa waxaan u nimid arrintaas ayaga ah dadka walaalaha dariska ay ku dagaalameen inaan kala dhexgalno mid dambe uusan ku daadanin dadkaas walaalkaana aan walaalayno oo dib loo walaaleeyo ka federaal ahaan waa ka wada hadalnay in arrinkaasi aan faragelinno oo aanu dib dib u soo noqon
waxaana kala hadalnay labada maamul ee hadda ka jira labada dhinac. wax badanna waa isku afgaranno. labada maamulna waxay noqotay ka federaal ahaan inaan faragelino arrinkaasi waxna aan ka qabanno. waxaan u saarnay gudbi, waxaan u saarnay ciidan amniga Iraaniyeed. waxaan rajaynaynaa insha allah haddii alla idmo iyadoo qabaa'iladiis haystana la isu keeni doono inaan muxuu ahaa si wanaagsan ay ku dhamaato dhibaatada banaanay ka dhacay. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNT TV, Beledweyne. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay qorshaha bilic soo celinta magaaladaasi xilli ay foodayn ugu soo hayaan maalmaha xurriyadda ee dalkeenu leeyahay. maxamed deeq cabdi maxamed, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaasi, ayaa warkan inoo soo diray. maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay qorshayaal lagu soo celinayo bilicda caasimada galmudug ee Dhuusamareeb. magaalada ayaana laga bilaabay jarista geedaha iyo furista wadooyin xiran, waxaana iska kaashanaya guddiyada xaafadaha bulshada iyo maamulka guud ee magaalada Dhuusamareeb. guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa kormeer ku tagay xaafadaha howlahani ay ka socdaan, iyadoona dhiirigelin ay u sameeyeen bulshada howlahaasi waday. guddoomiyaasha xaafadaha Horseed iyo Dayaxa ayaa ka warramaya halka shaqadani bilic soo celinta ay u marayso iyo waxyaabaha u qabsomay intii hawshani ay wadeen iyaga iyo bulshada intaba. xaafadan Horseed waxay u istaagtay, u soo jeesatay inay wax qabsato, in lagu garab istaago. waxaa jirta wada halkaas aan ka bixinay xaafad Jubba la yiraahdo, laan Jubba la yiraahdo aan ka bixinay. laantaas Jubba wadada aan ka bixinay waxaa iskaashada dadkii deganaa, waxay noo soo jeediyeen inaan maxay ahayto wadadaas annaguna ka gacan siino maadaama aan nahay maamulka iyagana meesha uga sii hooseeya maamulka kale oo weyn. waxay keensadeen lacag ay iska soo aruuriyeen, wadadii waa ku guuleysanay inaan furno oo dadkii ka kala fogeyno si wada caadiya ka dhigno, wada weyn oo ballaaran aan ka dhigno. waxaanoo hartay sidii aan u saari lahayn jaygii. waxaanan doonaynaa insha allah inaan shaqadaas sii wadno ilaa aan ka gaarno maaragtay taargetka loo jeedo oo ah in la soo celiyo bilicdii xaafadaha oo ay ku midaysmi doonaan caasimadda. runtii xaafad ka saaday bilicda soo celiso, waxa bilicdu u soo noqonaysaa waa caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. taasna insha allah waxaan rajaynaynaa inaan arrinta hore usii wadno. guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa ugu baaqay dadweynaha magaalada Dhuusamareeb in guryaha ay ku xiraan leerarka si ay uga qayb qaadato sugidda amniga magaalada, sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin xaraadiga hubka yaala xerada gaadiidka ee ciidamada xoogga dalka kuna taala magaalada Dhuusamareeb, bulshadana uga digay in laga taxadaro arrimahaasi. qof kasta gurigiisa saddex leer ama laba leer inuu ku xiro gurigiisa hortiis. arrintaasu bilicda qayb ka tahay, nadaafaday kaalmayne, amnigay kaalmayne. arrintaasu aad ay muhiim u tahay. shirkadaha korontadana waxaan ku amarnaa inay jidadka dhan in ay ku xiraan baalooyinka layr, adinkana waxaa laynaga rabaa xaafadaha inaad ku xirtaan haddoo ilaah yiraahdo. arrintan oo miinooyinka iyo meeshaan la yiraahdo xera military, hay-ado badan oo ka shaqeeya ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. hay-adahaas waxaan leenahay xera military inaad ka howlgashaan oo aad si nadiif ah warbixin diyaarsan ka keentaan aan inaga codsanaynaa. ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaquru ayaa bulshada xaafadaha ku ammaanay shaqada magaalada ay ka hayaan, waxa uuna tilmaamay in maamulku uu ku gacansii doono howlahani. waxaan kaga mahadcelinaa dadaalka intaas ka soo kormeernay, aad jarteen geedaha, aad nadiifiseen wadooyinka, aad fasheen iyo kuwa hadda u socotaan intaba. waxaan idinka codsanaynaa xaafadihii waa la kala qeybiyey, adinka qaybta aad ku leedihiin haqadkiina markaa dhammaysaan si dhammaystiran u kormeeri doonaa. waxaan rajaynayaa haddaad indhihii idiin jeedaba markaa tiina ka sujeesataan in xaafadaha kale laftirkeeda markaas haddana gurmad ahaan aad ciidan u diri kartaan. uma diyaarsanidin marka waa la idinka sugayaa haddii ilaah yiraahda, annaguna garabkiina nahay. dhowaan ayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb waxa uu soo magacaabay guddiyada xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey guddiyadu ay bilaabeen howlo lagu soo celinayo bilicda magaalada Dhuusamareeb, bulshadana ay kaashanayaan. maxamed deeq cabdi maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. maamulka jaamacadda Muqdisho ayaa u sameeyey munaasabad dhiirigelin iyo weliba mahadnaqa agaasinka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. xabiib axmed cali ayaa warkan si aan baqaadaya. maamulka jaamacadda Muqdisho ayaa munaasabad kooban oo dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jirta la qaatay mas-uuliyiinta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka mid ah isbitaalada ay dowladda maamusho ee sida bilaashka ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed.
مسؤولينتا جامعادا مقدشو ايه هوغانكا اسبتالكا بنادر كو اماني وحقبتكا مقدو اي سميين وحينا لنا عاكلايكا جمهاد اليين قادكا وناكسان او ايو قرب استاقان عرددا قيبتا عافماتكا ايه جامعادا مقدشو او تبابرو ياقوان كرار سباكو قاتا اسبتالكا بنادر اغاسما حفيسكا قدوميا جامعادا مقدشو استاذ داود موسى داود ايه مامولكا اسبتالكا بنادر كو بوريو شاقادا وناكسان او ايو برشدو هايان هربا إن المعركة ما تيجي نتحنا وما هسنتي ما حاجة مع عدو إني جودي كرتو أبغى أعد أسمع سين أما المعركة أوجشين دل كان جارهان أرضي ذا سومالية كم يديهم عبد الجامعة مدرجو حولته كنتي مرة بعد يمرسد حد وما هسنتي وأنا كنتي واحد إني كفي لنا أي ما همارك تي ما تبوه رئيسي جامعات المعركة مركز تو أي معركة ربطوا إني دي رجلي سو إنستيوشن سيدا أنا كلا إيه معركة إثبات هذا صاحب له ويا له تهلك كيد منادي ويجي قد من تما إحنا ما لنا تاريخ أي جريسة إن شاء الله اسمع جود إثبات الكهوية ذا يدلان كبنادي الفرتون شريف محمد أي شكت إني كفر حسن تهي ولا شقين تو ناقصن وإلى ليهين جامعات مقدشو وأي حسين إني كصوب بحان أرضي أدو في الفرعون مامورك إسبتالك بنادر إيه شقاري سلقاتي افتس اسكود دوانا وحان إن شاء الله ديار ونها ديار نواهان دونا إنان أشقين وددكينا إيه أرضي وسيدو كالكادرين تدلك محيه كوهو قامل هاد عافمات تدلك وغنتي قاد أباهم إن حلق باهي دمان دوقتي ولوغو باهي دبانا ويهي ونتي مغلبات يمرس دحاد وحان قاد إياد وغمها من غينا جان عاد مغدوش مامور كيدا وين هرمود كيسو أغاسمي حفلة دار مهدنا قولاً كانوا واكب قدومي وقوكي وبغلوا واكب قدومي عرف يقيمي نوطها إنان إذا ما قادنا وقتغان إسكواري صنو عقوادها كجيرا هدي أرضيتها إيه هدي أي تاشقل إسبتال كسعطة يلد أنبضا أوهينو إيه هيكسير إنان إسكواري صنان أي أوهيد مانتا قول جامعادها إسبتال كجوانا جامعاد إغوه ريسهمتي إيه تاهي gabagabadii gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Muqdisho ee dhinaca xiriirka mudane Xasan Sheekh Xasan ayaa shahaado sharaf dhiirigelin ah oo qiimo badan gudoonsiiyey maamulka isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho asatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada madaxda wadanka ee caasimadana waa Pretoria ayaa sheegay inay xiriir fiican la leeyeen booliska magaaladaasi taasi oo yareynaysa خطرتا muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan soo wajiye karta wariyaha warbaahinta qaranka ee magaaladaasi uga soo waramay wadanka Koonfur Afrika guud ahaanba Cabdi Qadir Axad dhaqane ayaa warkan si aan baqaday ganacsatada Soomaalida ee tulada RTV ee dowladka magaalada Pretoria ayaa bilaabay wada shaqeynta dadka deegaanka ciidamada booliska intii uu bilaawday cudurkan COVID-19 ganacsatada Soomaalida dhankoodi waxa ay xoojiyeen iska warqabka dhaxdooda iyo xiriirka ciidamada booliska ay la leeyihiin sida uu ii sheegay mid ka mid ah ganacsatada Artichfield oo lagu magacaabo Maxamed Rashiid Hirmooge macnaha waxaa jira hadda dad fara badan oo dhibaatooyin soo gaareen way jirtay oo dhac badan xagga xaafadan hadaan ka hadlo isku xirka xaafadan ee dukaamleyda Soomaalida ahaa waxa way bariyo hore ma macnaha ma xoog badan ma lahayn laakiin inta hadda loo dhoontii la galay ayaa dantu waxay nabaday inaan Soomaalidi u sameeyno WhatsApp group oo isku xirno marka wixii dhibaato ay soo korodo markaba ama dukaan hebel hadii dukaanka kugu xiga dhibaato soo gaado markaba qolku ku soo tooriyo wixii dhibaatoas ay soo gaadhay ee ni walba ka warqab dukaankan waxa weeye waa dukaan iga soo horjeeda waa madow waa South African weeyaan marka walaahi bacamil fiican baan naga dhaxaysa isagu inta badan waxyaabaha anaga xaaraanta aha ayuu gadaa oo ana waan aan gadi karin oo sida qamriga kale iyo waxyaabo kale oo ay dadka cabaan inta badan koonfur afrikaanka ah oo diiniyan anaga diinta laga reebayso inaan gadno marka inta badan asagu waxyaabahaas ka ganacsada Cabdullaahi Maxamuud Miir waxa uu koonfur afrika ku nool yahay muddo ka badan 10 sano waxa uuna ka sheekeynayaa intii uu bilaawday cudurkan COVID-19 hoos u dhaca ku yimid xagga ganacsiga alxamdulillaah rabbil alamin waxa isku xulanay community adag baan samaysanay marka aad iyo aad bay u wanaagsantahay xaaladu intii hadda kale oo fariska uu dhacay ayaa maxay ahayd dadkii waa ay gaajodeen marka ka xoga kacdoona ka caayo fukshimo haday dhinaca noqoto tuugada ama ay noqoto dhinaca kale maxay ahayd
أي نقطة وأي كعين ذلك مساكين تصومارين أيضا وكفى وقفى هذه السنة يسا ما دون بلن فاسي معناها بيسنس كودو وقلنا بعد قبل أي كم التحي أي كميون التجا كميون التجا الليبس كدقن لوكيشن كحير لصم يعني الدولدة مركز سلاد ردد بارش ملو غيبي أيضا عنك فهذه السنة من إلى شتو نعمريه ganacsada Soomaalida kaliya kuma ganacsadaan meelaha tuulooyinka balse waxaa jira kuwa ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga Cabdi Saaq Maxamed Umar Danqaran ayaa kamid ah marka Soomaalidu dadka hormar badan ay ka sameeyeen een wadanka way dhex galeen waxay ka shaqeeyaan een tagaasida loo yaqaan Uberka waxay manager kale ay ka yihiin tukaamo badan oo ay dad shisheeyo ay leeyihiin sida Cadaanka iyo Hindido kale ay leeyihiin waxay leeyihiin ayagu laftirkoodu tukaamo waaweyn oo laga tukaameysto oo jumla gada iyo tafaariiqintaba waxaan marka aan mahad Ilaahay askale marka Soomaalidu waxaan u baaqayaa dhamaantood inay u istaagaan horumarka deegaankooda Abdul Qadir Xaqdaqan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Artifil Pretoria ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya maamulada Galmudug iyo waliba Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa dib u furay wadooyin ku xirmay dagaalo halkaas ka dhacay oo xirmay wariyaha Cabdirsaaq Maxamed Axmed ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray kadib markii dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo sanadihii 2015 ilaa 2017 ay sababeen in ay xirmaan wadooyin badan oo ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa maanta lagu guuleystay in la furo mid ka mid ah wadooyinkaasi oo dadaal iskaashi oo dhanka ka shaqeynta nabad ay ku gaareen maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya ururka danab ee qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee BSF gudoomiyasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul Saaxiib Maxamuud Cali iyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ahamiyadda ay furitaanka wadadani u leedahay amniga iyo nabadgelyada waa maalin kale oo soo hoyatay ee Gaalkacyo oo loo qaaday dhanka horumarka waxaanu maanta joognaa inaan fulino waxyaabihii ka dhimanaa heshiisyadii nabadaynta ahaa ee maalin baan tilaabo qaadi jiray midba marba inoo suurtagelisay ilaahay baa maanta suurtageliyay inaan furno wadooyinkan oo muddo lagu muransanaa dagaalo badan ka dhiceen oo dad badan kusoo baabaceen ayadoo maanta aan xabadna ka dhicin cidina hor istaagin maalmo kadib waxay wada noqonaysaa meel camiran oo dadku degan yihiin dadka guryahan iskaa waxay ugu carareen waa qashuqubkaasi meesha laba deegaanka maanta waa maalin kale oo reer Gaalkacyo guul ah weeye waan fulinay qayb ka mid ah heshiis lagu soo galay bandirilay iyo aad iyo aad loo bilowday walaalaha muddo dagaalamaya ay soo galeen qayb ka mid ah baa maanta halkan ku fulinay muddoba jooga heshiiskaani wuxuu dhigaa heshiiskaasi wadooyinka xiran dhammaan in la furo maanta waxaan furnay labo wado oo mid ay tahay tii ugu adkayd oo hadda ka hor dadkan ay isku laayeen gudoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug Xasan Wardheere iyo Cabdiraxmaan Cali Diiri ayaa iyana sheegay qayb ka dib badan baa ka dhacday nafaf badan bayna ku weynay khaladkaasi inagoo dhan intii garad lahayd buu ka dhacay waxaa la inooga baahan yahay inaanu arrinkaas ka qoomayno dhammaanteen horumarka hadda kadib la iska kaashado laga wada shaqeeyo intaynaan aynu u noqonno buldhig horumarka Galmudug iyo Puntland iyo magaalada Gaalkacyo oo horumarda haddaan nahay reer Mudug haddaan nahay dadkayga maamulka haya ee laba dhinacda wadooyinkan waa wadooyinka hore u xirnaa oo caqabadu ka jireen oo dad ku dhintay laakiin maanta Cali subxaana qaadir wuxuu noo soo tageliyey annagoo sanatarada ee wadana maamulada dhalinyarada ee labaad dhinacay u taagan horumarka dalka ayadoo dhib ka dhicin inay furmaan wadooyinkii talihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo isagu kaalin weyn ka qaatay xilligu ahaa taliyaha hore nabadda iyo amniga ka jirta magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay waxaan kaloo rabnaa haddii la yiraahdo meelaha kale oo weli aysan nabaddu gaarin inaan gaarsiino haddii la yiraahdo ka dhow sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu baqno galbeedka Mudug muxuu ahaa meelaha aysan nabaddu gaarin waa gaarsiinayna meel kastoo amni darro ka jirto oo gobolkan Mudug iyo Galgaduud ka mid ah nabad baan ka dhigayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalka boqortooyada Saudi Arabia ayaa ku baaqday in jinsiyadaha kala duwan ee xilligan ku nool wadankaasi kaliya loo ogol yahay inay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan 2020
sida warkan magaalada Jidda ay nooga soo diray wariyeena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. War rasmi oo maanta ka soo baxay wasaaradda xadka ee dalka Saudi Arabia ayaa lagu sheegay in iyadoo laga shidaal qaadanayo saameynta uu cudurka coronavirus uu ku yeeshay 180 dal oo ka tirsan caalamka, iyo in iyadoo ilaa hadda aan loo helin wax tallaal ah iyo daawooyin kale ee wax looga qabto cudurkaasi, ay sidaasi darteed ay taasi keentay in wasaaradda xadka ay ku baaqdo in tiro aad u kooban oo ka tirsan jinsiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Saudi Arabia oo isugu jira muwaadiniinta iyo muqiiminta sharciga deganaashaha ku leh dalka Saudi Arabia ay sanadkan 2020 ay gutaan arkaanta xadka. Haddaba warkaasi rasmiga ah ee wasaaradda xadka oo ka dambeeyay qiimeynta arrimaha caafimaadka iyo la tashi fara badan oo ay wasaaraddu la samaysay wasaaradda caafimaadka ee dalka Saudi Arabia ee gabagabadii ugu muuqatay in waqtigan uusan ahayn xilli ku habboon in daafaha adduunka looga yimaado gudashada waajibaadka xadka ee sanadkan. Intaasi waxaa dheer in dalka Saudi Arabia uu weli si weyn ugu howlan yahay wax ka qabashada waxyeelada cudurka coronavirus, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ee maanta laga soo saaray wasaaradda caafimaadka ee dalka Saudi Arabia lagu muujiyey in guud ahaan tirada uu saameeyey cudurka coronavirus ay gaarayaan 161,000 qofood, iyadoo 105,000 qofoodna ay ka soo caafimaadeen cudurkaasi, halka tirada guud ee u gooriyootay cudurkaasi ay dhan yihiin 1,307 qofood. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia. Warkan aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliya ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka Koonfur Afrika ayaa bilaabay tijaabo tagaya cudurka safka ee COVID-19 ka oo caqabad weyn ku hayay dunida, isla markaana saameeyay dhaqaalaha kala duwan ee wadamada caalamka. Ilaa 2,000 oo qof oo ku nool Koonfur Afrika ayaa ka qayb qaadan doona tijaabadan la sameynayo, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay mid xilli hore la isku dayo isla markaana aad loo horumariyey. Qiyaasta ugu horeysa ee talaalkan waxaa lagu fulinayaa amaba laga fulinayaa magaalada Johannesburg toddobaadkan. Koonfur Afrika waxaa lagu xushay maahan oo keliya khibradeeda arrimahan, laakiin waxa ugu sii fidaya cudurka safmarka ee COVID-19 oo hadda si xawli ah ugu socda dalkaasi. Tani waxay fududeynaysaa saynis yahanadu inay raadiyaan meel halis uga jirta infection-ka kadibna ay u sheegto bal in talaalkan yahay mid wax ku ool ah. Tijaabadan mid la mid ah ayaa horey waxay uga socotay boqortooyada Ingiriiska, laakiin heerka caabuqa ayaa hoos u dhacay dalkaasi. Sidaa daraaddeed, talaabadan keliya maahan mid ka dhaqangeli doonta waddanka Koonfur Afrika, balse waxaa jiri doona waddamo fara badan oo laga fulin doono uguna horeeya waddanka Brazil. Gudahama daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay ayaa intaasi ku dhan. Warkii tuu socdo xilli socosiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura. Warkan warka xigeentaanu ku kulmi doono. Nabadgelyo.